السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة. إلهي سبحانه وتعالى أيام مهدل بفضله ومنه وإحسانه مارت وقل شيء أنكو هلينو الله سمارت أول آخر مارتي بني آدم نقدر يسألك ولا قرنا وحس عني وحق الظن أنكم مرنا أن عدنا كد جنينين هذا كان نجا وحكم ممنوع الدقشو آد ومجع اللي دتك الدكتور ما هي أنو وعن جعلها إمارتي إن مركز تمارتي لقاها الله حقيقة لقاها له حقيقة سكوس ليسن مارتي واحد أسود جوكي واحد جرا أيضا عدنا اللي وقفينين waxaan rabaa inaan iraahdo walaalayaal Soomaaliya waxay lahayd dekado qabiil la yeeshay Soomaaliya waxay lahayd eerbooro qabiil la yeeshay Soomaaliya waxay lahayd bad qabiil la yeeshay Soomaaliya waxay lahayd webiyo qabiil la yeeshay Soomaaliya waxay lahayd maaragtay hawo la maro qabiil la yeeshay Soomaaliya waxay lahayd wadooyin la soo maro qabiil la yeeshay Soomaaliya magaalo kasta waxa ku taal degmo xira ciidan hub qoryo waxa yaal maaragtay zaad qabiil la yeeshay waxa la wada leeyahay oo la isku haysto waa magaalada Muqdisho iyo ilaa gaalkacay ka soo bilow intaas maaragtay hawiyaha ay joogan la wada leeyahay hadii sanboolasho intaas uu sheegay makuu hiilay adiga hawiya mise kuma hiilin maxaa ku mucaaradi maxaad wax uga sheegtay maxaa u mucaaradi weys wali ma aragtay nin walaalahan daarooda oo hadalladaas oo kale ku hadlay nin kale daarooda ku dhigan waliga ma aragtay ninkii la dhihi jiray ninkan leeyahay maaragtay Cabdi Xoosh xamar uu yimid waxa ogaay ku hadlay habar gidib waa kibirto hobiya tagtay dawladdeena la diidan yahay reebel lagu diidan yahay reebelnima lagu nacab yahay waa ninkii burada siday ee bacda faaruqda la yimid ee dadkii la soo dhaweeyay ee dadkii ay doorteen asaas u hadlay sanbalolshi waxa uu ka hadlay ma ku dhahan yihiin hadaad marag gashid marag iyo marqaati hadaa gasho qof marag iyo marqaati galin waa qofka aan awoodin waxaan waasaxan yihiin waxaan waa qaldan yihiin hayeeshaale wax kasta iska raac ma gaarsiisan tahay inaad marag furi kartid waxaan waa maalin waxaan waa habeen hadii lagu koriyo inaad dhihi kartid sax waay tan waa qorax tan waa dayax inaad marqaati furi kartid sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay warka sanbalolsho waxa loo diidan yahay haddii idin sheego warka sanbalolsho waxa loo diidan yahay sanbalolsho wuxuu ka hadlay maslaxad ay leeyihiin dadka hawiye sanbalolsho wuxuu ka hadlay hadal dad badan inay ku hadlaan ay rabaan qalbigana ay ka qabaan sanbalolsho madashi uu ka hadlay waa fiiriya qofku meesha uu ka hadlayo marka loo sabciyo waa la yiraahdo waxaas waa la qabaa sida awgeed sanbalolsho horta waa nin hawiya oo xawaadla ka dhashay oo cali madaxweyne oo shunka ka qoor jartay maaha nin maaragtay fudud maaha Soomaaliya waxa la isku ixtiraamaa qabaa'ilka la isku ixtiraamaa sanbalolsho beesha cali madaxweyne oo ka dhashay oo hadii ilaahay ku runayo hadii rabaan hadii u baahneenba hadii usul lagu dhufto boorku ka kacayo saddex cali hadaan nahay nimankaas la dheeraha horta ka dhashay sanbalolsho uma baahna cidna uma baahna ilaahay u baahan yahay waxa uu ka hadlana waa kara sanbalolsho Puntland kama noqonay nabad sugid sanbalolsho Somaliland kama noqonay nabad sugid sanbalolsho habar gidir xildhibaan uma dooranayso sanbalolsho sidoo sheego way xawaadla u dooranaya cali madaxweyne u dooranaya sanbalolsho waxa uu ka hadlo waa run waxa rabaa marka inaan dhaho adeerkii Xasan Dahar Aways nin ku jawaaba ma ahi aniga laakiin sida Cabdi Warsamaysa kugu soo dacwoona adeer macaan lacag tira badan dhiig tira badan maal tira badan aan ugu fadhisaa sida awgeed ado intaas oo xoolaa igu fadhiyo la jeclaan ku qabaa inaan wax ka sheego maba isu quuraba laakiin adeerow macaanow Xasan Daahirow ina adeerkii aabahay la dhashay Warsama adeeso faras magaalaha buulaxaw guriga ku yaala oo ay degan tahay maaragtay Hormuud oo ay degan tahay maaragtay Taaj oo ay degan tahay qaran markii furnad ee deganeed oo ay degan tahay maaragtay Dahabshiil oo faras magaalaha ku yaala oo hoteelada iyo maqaayadaha leh adeerow macaan mariixaana haysta waa 8 jir in adeerka waa taqaana Warsama adeeso Warsama ninka leeyahay adeer Xasan Daahirow
utag haddaad nooga soo qaadi karta mareexaan nooga soo qaad wallaahi inaanan been kuu sheegin bil ka hore adeerkii warsamo u tegey waxaan ku yidhi adeer warsamow gurigii nairobi ku yaallay gurigii ku yaallay buulaxaawo ka waran guriga xoogaa lagu haystaa buu yidhi anigaa maray waa faras magaalaha waxay la mid tahay bakaaraha meesha ugu qaalisan ama lambar 4 oo kale waxaad degan dahabshiil waxaad degan qaran aad deganeed taaj amina loo bedelay waxaad deganeed maaragtay xawaaradaha kale waa hoteelada waa maqaayadaha waa faras magaalaha magaalada ku yaal 85 jir waaya ina adeerka ah waa taqaana adeer xasan daahirow waa warsame cumar faarax dhimbil waa nimaa taqaano reeyaan la gurigiisi waxa haysta mariixan farmaajo cidiisa haysata adeer nooga soo qaad waa kan ugu horeeya iska dhaaf guriyihii luuq lagu lahaa iska dhaaf kuwii boosaaso lagu lahaa iska dhaaf kuwii garowe lagu lahaa iska dhaaf kuwii somaliland lagu lahaa iska dhaaf hantidii kale iyo dhulalkii hawiye ku lahaayeen soomaalida kale iska dhaaf guryaha kismaayo lagu haysto reer warsame reer hebel warsame reer namcaala gurigoodii hoteelkoodii gurigoodii ku yaallay meeshii la dhihi jiray maaragtay kismaayo waxaa la yidhi meeshaan hawiye ma degaanay qole kalaa degaysa adeero macaane adigaa maxkamadihii ahaa adigaa gobolka banaadir joogay maxkamadihii kadib miyaa la dhisay guriga inaa warsame isaaq hal guri oo muqdisho ku yaalla xilligii maxkamadaha waa laga wada baxay shaqadaas ajar allaha kaa siiyo guri maxkamadii kadib laysa ma jirin se wuxuu jiraan adeero macaane labo adeero macaane 100 kunoo wiil iska dhaaf soomaali kale oo hawiyaa oo cayra oo dudublaa ayaa dartaa u dhintay 100 kun ayaa dartaa u agoontoobay 100 kun ayaa dartaa maarta u cuuryaamay 100 kun ayaa dartaa agoon u noqotay ma waxaan astaahilnay ilaahay baan kugu dhaarshay diinta waa taqaana adeer macaane nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ansaar waa u duceeyey ilmahoodina waa u duceeyey adeer macaane xasuuso 1993 habeenkii BBC da laga warsanayay ee cumar xaaji masal oo kula wariyaa galguuda ka timid wiilka ceyrow nooga bax buulaxa oo meeshii la jira luuq ee alheed Soomaaliya iskale xasuuso adeer macaane maalinka Cabdullaahi Yuusuf qabatay gaalkacyo ee lagu yiri wiilkan waa wiil Cumar Maxamuuda nin hawiyaha teemadilis meesha maqaayadaada ku shidantay ee dadkaaga ay ku dhinteen oo adiga lagu dagaalamay oo wixii aa keentay la fuliyay oo diinta loo gargaaray oo dadka nagu ay lahaayeen ayadoo 100 muftac ku soo dhacay magaalada Muqdisho ilaahay naxariistii jannaha siiye ninkii la dhihi jiray maaragtay bacadle diinta islaamkan oo dagaalamayna amxaara uraysa markii la lahaa adeer macaane mala socota inaad magaalada joogin dadkii dhimanayay ahaayeen asaartii diinta u dadaashay adeer macaane ilaahay ma ka cabsatay ilaahay waaba ka cabsanaysaa maxaa noogu gafaysaa adeer macaane adeer maxaa noogu gafaysaa qarashaa noogu fadhisaa wallaahi ma qalbiga ay xanuunaya inaan kula hadlo qalbiga ay xanuunaya ma ogoli laakiin adeer macaane waa ka xumahay in maantay aad dhahdid hawiye diinta uma gargaarin inaad dhahdid yaa diinta u gargaaray mas intee laga difaacay intee lagala dagaala gaalo intee amxaara lagala dagaalay intee soomaaliya laga difaacay yaa adiga kuu hiliyey maalimihii ugu dambeeyey adeer macaane oo ceelasha biyaha aad joogtay oo 20ka niisaan badrol qoryaha ay kuu saarayeen beesha cayr maxay ka wadeen sidaa awgeed waxaan rabaa aniga in badan aniga isku wada mid aniga aan isku wado ma raba inaan aad isugu juqeeyo adeerkii xasan daahir qalbigayga waaye lacag badan oo ugu fadhiya qarash maal iyo dhiig ugu fadhiya shanqara dhagaha aniga ku jirta maaragtay ma raba marka in adeerkay aan dhaho laakiin waxaan leeyahay adeer macaano wax ka qurxoon ka hadashaa badan wax kale ka hadal laakiin inaad dhahday 80 jir cayra guri haysta laga fiican adeer macaano adeer 80 jir ina adeerka ah well known ah Soomaaliya laga yaqaano Nairobi laga yaqaano warsame Cumar Faarax Dhimbil ilma adeer raatiin ayaan la isla tihiin Cumar weheliye isla tihiin faras magaalaha guryaha isku wareega ee 20ka boosa ee warsamadeesa uu leeyahay Soomaaliya mariixan ma haysta meel dhaw kaaga soo qabana 85 jir gurigiisa ma soo qaadi kartaa 80 jir cayraha guri haysta diin malihidin ana dhaysa yaa ku kalmeey yaa ku gargaaray yaa luuq ka soo buriyay
yaa boosaasa kaasoo buriyey garowe yaa muqdisho kugu dagaalamay yaa markaad ka baxaysay meeshii la dhihi jiray afgooye kusii macsalameeyey ma xasuusataa jabay jaamac siyaad iyo anigoo raggaas la socono ma la socotaa markaad kasii baxaysay afgooye oo aad mana raacaysaa ee jabay jaamac siyaad allah u naxariistay uu ku yidhi in allaha maca saabiriin in allaha macalin iska bax macalin in allaha maca saabiriin jabay macalin uu dhihi jiray allah u naxariistay xasan adeer iska bax in adeer iska bax in allaha maca saabiriin dhabarku kaa sii riixay iska sii baxay ku yidhi adiga inaan ku raacayna umalaynaysa oo kismaayo xaggiisa usii socotay adeer macaani kismaayo markii lagaa soo waday ee lagu marsiiyey soo muqdisho lagu marsiiyey ee ilaa faqashani lagu marsiiyey ee eritrea lagu geynayey adeer xasan daheer soo habar gidir maahan soo cayr maahayn maxaa noo meyd garaacaysa ilaahay baan kugu dheershaye haddii meesha la dhihi jiray maaragtay barawe hadday ahaa laheyd cadaada hadday ahaa laheyd maka qixi laheyd maxaad markaad baxday u tegi weysa boosaaso maxaad markaad baxday u tegi weysa buulaxaawo maxaad markaad baxday u tegi weysa garowe soo uma tegin ehelkaaga habargida salaabaan soo uma tegin maxaa ugu tegaysay soo inaa isku codtihiin maahayn adeer waxaasoo maxaad noo meyd garaacaysa ma rabo inaan nin badan kula hadlo 100 xabo kale waa sii qarinayaa inaan sheega ma rabo waa lagu hiiliyey dhiig iyo maala lagu geliyey ducaan kaa mudnayn inaan naxustaan kaa mudnayn 80 jir ayna guri haysta inaan dhahay maahayn 85 jir walaalkaa ah adiga dhaqaale ku siiyey nin ayaan la uu soo warsamadeys dhaqaale siin male nin ayr ama habar gidir warsamadeys uu dhaqaale siin male 85 jir asagoo aan ugu tagay bishii 8aad meeshii la jiray bishii 7aad dhamaadkeedii gurigiisay ku yaalay haddii ilaahay ku runaya maartay nairobi ku yaal maartay tonku ku yaal maartay guriyihii buulaha ka waran xoogaa lagu haystaa yaa xoog ku haysta ciddii maraxaana xoog ku haysta adeeru macani waa aniga adeerkay meeqa habar gidir kale ayaa guriya looga haystaa buulaha way kismaayo maxaa noocayaysa haddaa adiga nacaysid yaana ammaanaya imisa kun oo agoona ayaad qalbiga caawa xanuujinaysaa oo aabbayaalkood darta ay u dhinteen imisaa ku hanti beeshay imisaa cuuriyaan ah oo adiga darta u baaba'ay iyo wixii adiga aa keentay dartood u dhintay inaad caawa dhahdid waxba ma gashaan guryaad haysataan 80 jirkiinna waxna ma garataan xoolaadka inaan dhahdid ma noo qaadanto adigana xaalaan kaa sii anigana xaalaan iska sii habargidirna xaalaan ka sii cayrna xaalaan ka sii kuu fogaada ma rabo laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho adeerow warsamadeesow adeerow xasan daheerow qeyr allaha ku siiye guriga nairobi guriga ku yaalla buulaxaw walaalaha mariixan uga qaad adeerkay oo 85 jira warsamo cumar faarax oo aad taqaanid cid walba ay taqaano uga soo qaad guriga kale oo aad sheegayso xamar ku yaalla cidda haysataa bal noo sheeg maxkamadihii adiga aad madaxda ka eedaa guri kastoo xamar dadka ka qaaday maxkamadii kadib la dhis aniga ma aqaano beenna kuguma aqaano run inaad sheegaysaan u malaynayaa laakiin waa nagu gafta adeero macaani xaalna sii ilaahay yaan kugu dheershay xaalna sii waa dhaqnayna xaalna sii gurigayga 4 baabuur oo nadiifa farwal dareefa iyo kuwa aan ku socdo hub intii loo baahdo oo nooc kasta ayaa gurigayga yaal subax maxaa imaanaysa eber ay ku dhamaatay subaxii kale oo la foole aadnay oo dadkii kala qaxeen midba meeluu ku baaba'ay midba meelaa madfac kula dhacay waa burbureen waa aniga shakhsiya shanqarta dhagay ku jirta ilaahay ba og in marka aniga iyo dadka ila midka iyo kumanaankii agoontoobay saaki aad dhahdid hawiye waxba ma galo waxna ma gudaan diinna uma dagaalin adiga xataa xaalankaasi arrinkaas iyada sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sambalolshe ninkii hawiya oo markhaati furi kara dekada boosaaso haddii qabiil yeeshay oo dekada barbara qabiil yeeshay oo dekada kismaayo qabiil yeeshay oo webiga buluuq mara qabiil yeeshay oo webiga xagga kale mara qabiil yeeshay oo haddii ilaahay ku leeyahay warshadihii kalluunka laasqori qabiil yeeshay oo haddii ilaahay ku leeyahay dhulalkii badda nin walba meeshuu ka taagnaa oo isagu shirkad keensaday sambalolshe inuu yidhaahdo war hawiye ha noolaado war dhulkiisa ha dhisto wartiisa ha u fikiro inta soomaaliya wax isku darsanayso caqli saliima waaye caqli maaragtay diinta ku qotoma waaye caqli maslaxadda bini'aadamka ku qotoma waaye caqli dadka fikira ku qotoma caqliga uu ku hadlayo minister of deputy oo South Africa uu leeyahay dadka deegaanka jooga dhulka nagana la ka qabsanaya ganacsata naga qabsanaysa uu leeyahay mid la mid oo ku hadla
bini aadanka caadiga oo fikirna saasi u hadla nin walbaana wixiisu ku xisaabtamaya sidaa awgeed waxaan rabaa adeer macaane adoo mahadsan khayr allaha ku siiyo warkaas xaalka bixi khayr allaha ku siiyo xaalka bixi maxaa yeelay qarashka aad noogu fadhisid ayaa wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta xoolo tira badan nin baa rati suuq keenay markuu ratiga suuqa keena lacag yar loo gaaray gaajana waa haysaa laakiin ratigii waa iibi waaye ma ratigii ina hablooda oo heblaaye rati hebel ou dhalay oo loo qoordayey oo ina hebelhaan lacagtaa siinaya waa celiyaa guriga suu ceshtaa gaajana waa haysaa suuq waa kalati lacag tira badan ugu fadhisa adeer xasano maal tira badan adiga maaha ciddii nacay lahayd khayr allaha ku siiyey ciddii nacay lahayd adiga maaha aniga wallaahi waa ay dhibaysaa xataa in meeshaas inta soo istaago aan adeerkii xasan daahir dhaho adeer u macaani ma aragtay sidaan si ka qurxoon noo maamuus sidaan ka qurxoon noo sheeg sidaan si ka qurxoon waa istaahilnahay sheeg maxaa yeele waxaad og tahay hawshii aa waday meeshay cirka ka gashay xaggay ahayd ma waxay ahayd luuq mise waxay ahayd boosaaso labadaba waa lagaa soo eriyey waana dintay meeshay cirka ka gashay central hawiye ahayd hawiya cirka ku dhejiyey ayakaa isku raacay ayakaa ku dhintay 30,000 oo wiil oo taagan meeshii la dhihi jiray daynunay ayaad adeerow og tahay sida loo burburiyey oo loo kala diray ciddii kala dirtay oo fahad yaasiin iyo wax lamida iyo qadar ah afkooda ku hadlay kuma dhihi karo nin dadka afkooda ku hadla maadan ahayn laakiin afkaaga nin ku hadlaad ahayd afkaaga markaa ku hadlaysidna hawiye wuxuu mudnaa inaad maamustid habargeer waxay mudnayd inaad maamustid maxaa yeelay waxaad og tahay nin shiiqa ayaa wuxuu ugu yiri ogaadeena oo Itoobiya qolada maarta la dagaashay kamida wuxuu ugu yiri waxaan ilaahay waan u duceeyahay xataa mooryaanta habargeer u duceeyahay maxaan ugu duceeyaa waxaan ugu duceeyahay waddankan si bilcagsi u wardiyeen si aan la ogeyn ay waddankaas sovereignty-giisa iyo karaamada dadka si bilcagsi u wardiyeen ay ku wardiyeen Ismaaciil naf ay ka goobayeen laakiin haddana waa wardiyeen sidaa awgeed adeer macaani haddii qolo la maamuusayo oo laleeyahay qola wanaag samaysay adiga qolada ka dhaltaa ku wanaajisay adiga qolada ka dhaltaa diinta soo dhaweysay adiga qolada ka dhalatay ayaa maalin adag u banaan baxday maalin adag u hor istaagtay maalin adag ku dhimatay maalin adag u gogo'day maalin adag ku difaacday maalin adag ku bixisay marka xumahay marka adeer macaani intaas ka badan inaan kugu sii fogaado mar waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo jaalahawiye waryaa hawiyow hadallada gafka oo dhalinyarada aan waxba garan oo uu u hadlay sambalolshi ee aan garanayn maanta maalinta ay gartaan waxba ma dhaami doonaan maalin aysa jawaabi karin waay sidaa awgeed waxaan rabaa soomaaliya waa federaal waxa la wada leeyahayna waa dhaqaalaha hawiye waxa la wada leeyahay waa guryaha hawiye waxa la wada leeyahay waa ganacsiga hawiye waxa la wada leeyahay waa dekada hawiye u joog waxa la wada leeyahay waa intii UEC ay lahayd waa sida uu u sheegay sambalolshi Somaliland waxay haysataa Hargeysa Puntland waxay haysataa meeshii la dhihi jiray maaragtay Jubbaland haddii ilaahay ku reey ninkii kale kuwa kale waxay haystaan maaragtay meeshii la dhihi jiray وصاحب ليفان كجرا ليفان كجرا marka waxa la rabaa Puntland waxay haysataa maaragtay boosaaso nimankii la jiray SBM na waxay qabsay meeshii la jiray Kismaayo SDM waa hogtay meel fiican ma qabsan UEC na bacaadi ku dhigtay sida awgeed waxa la rabaa inaan dhahno ka hadalno waxa sambalowsha sheegay waa noo dhahan yahay ninkii aqli waa u dhahan yahay ninkii xil haya waa u ziyaadinaysa ninkii duub ah oo dhaqana waxba u ziyaadinaya midka ganacsadaha waxba u ziyaadinaya midka soo koraya waxba u ziyaadinaya midka xilka doonaya waxba u ziyaadinaya wax nin hawiye ahow Cabdigariin Guuleed wuxuu soo qoray Cabdigariin Guuleed wuxuu soo qoray arrinkaas iyada in maarata laga hadlo ma fiicna oo qabiil laga hadlo Cabdigariin Guuleedow Nairobi aad ka tagtay hobyo waxa u tagtay beel shirayso oo beeshaada haddii beeshu ceeb tahay maxaad ugu tagi weysaa cali madaxweyne meel jooga maxaad ugu tagi weysaa majarteen meel dhooban maxaad ugu tagi weysaa mareexaan meel jooga waxa u tagtay habargeer maaha contradiction qof kastoo hawiya xisbiga xasan sheekh maxamuud boosaas lagama aqoonsana xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur garow waa laga xiray xisbiga sheekh shariif kismaayo lagama ogola meesha dhan laga ogolaya baydhabana xisbiga xasan sheekh inuu shurka qabsada lafta garana u soo diiday inta amar lagu siiyey adiga xisbigaaga xataa magaalada muqdisho ma lahayn kama jiro xataa magaalada muqdisho aad moonad ku lahayn hawiye wuxuu sirhelaynin usha
doqonta waxaa la yidhi usha dhulka taalla maan kugu dhuftaa mise midida kor jirta midida dhulka taalla waa isku hal sidaa awgeed xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsamaa waxaa la yidhi garowe kama fura wadis garowe maxaa ka dhaca hal beelaa degan wax badan kama soo baxayaan ayaka majarteena la yidhaa waa dad farsamo ku nool ayakaanba cod ku siinayninba yurub xataa cod kugu sii mayna maraykanka ayakaa raba in la doorto waa magacuyaalow ahaa ka bixiyaa la yidhi maaragtay sheekh baa tegey kheyraa tegey dib u baxa la yidhi maaragtay subaxii dambe uu ka tegey gaalkacyo dhinaca kale u aaday magaalada ku noqaa la yidhi war waxa gaalkacyo kala baray sow qabiil maaha waxa gaalkacyo galmudug ku dari waayo sow qabiil maaha waxa xisbiga cabdiraxmaan cabdishuur loogu diido sow qabiil maaha waxa garowe aan xamaali uga noqon karin ama agaasimo aan uga noqon karin soo qabiil maaha waxa hargeysa aan xil uga qaban karin soo qabiil maaha waxa isaaq hargeysa ku haystaan soo qabiil maaha waxa kismaayo saaki u waadan ku haystaan soo qabiil maaha waxa lafta garan bay dhaba loogu darto soo qabiil maaha adeer macaana qabiilka waa wax waddanka ka jira waa jiri jiray waa jiri doona waxaan ku bedelana ma haynaa social miyaan haynaa ma waxaan haynaa caafimaad firiya ma waxaan haynaa maaragtay sharci firiya ma waxaan haynaa sinaan firiya ma waxaan haynaa cadaalad firiya ma waxaan haysanaa biyo firiya ma waxaan haysanaa amni firiya ma waxaan haysanaa cod firiya intaas markaan helno qabiilka waa iska tuurayna wax ka fiican waa qof walba wuxuu hadli karaa oo si firiya u hadli karaa markuu qabiilkiisa dhex joogo ninka la dhihi jiray ninka la leeyahay maaragtay samboloshi wuxuu si firiya u hadlaa markuu hawiye dhex joogo xasan sheekh wuxuu si firiya u hadlaa markuu hawiye dhex joogo sheekh shariif wuxuu si firiya u hadlaa markuu hawiye dhex joogo cabdikariim good wuxuu si firiya u hadlaa markuu hawiye dhex joogo dhankan kale gaalkacad uu tago si firiya uma hadli karo khayr wuxuu tooqaa oo bowqaa oo dhuruq yiraa oo hadlaa intuu hawiye dhex joogo farmaajo xataa wuxuu dhaartaa intuu hawiye dhex joogo xasan daahirow hawiyaad la joogtaa waa lagu maamuusa guryaad deganta ciyaal ayaan la ciraa ku wardiyey waa ka warqabaa waa kuu nimid sidaa awgeed waxaan rabaa adeerkay xasan daahirow sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan oon qaraaban nahay oo adeerkay ah oo cizi iyo karaamo iga mudan ma rabo in aan anigu jiidjiido ma raba laakiin adeerow hana caayine oo hanoo gafin oo waxaan mudnayn hana dhaafinin oo ansaartii aan lahayn walba nagu maamuus oo 80 jirkiina guri haysta ana dhihin 85 jirkii kula dhashay ina adeerka ah hooyada xasan daahir hooyada anoo la socda khayr allah siiye ayaan xasan daahir u tegay ninkii la dhihi warsamadeeso markaasaan ka soo qaadayna lacag aan haddii ilaahay ku runay kalo maartay lagu daaweynay maartay ben ku sheegay hooyadiina waa nooshay maanta hooyadana waa nooshay maartay ogaantii waa nooleed khayr allah siiye hooyada walaalkeed oo ixtiraam u hayay oo maaragtay soo dhaweynayay gurigiisiyaa la haystaa waxaa haysta mareexaana haysta adaloo maa ka adashid muwaadan xaq u lahayn muwaadan qaraabo ahayn anaa kuu sheegay hadda ka hadal soo gal u sheeg farmaajo hala siiyo guriga farmaajo guriga warsamaajo gurigiisa hala siiyo waa taqaanaa waa walaalka waa taqaanaa maarata waa nima qaraabatiin waa taqaana waa nimaad la hadashay waa taqaana waa nin haddaad nairobi tagto ku soo dhaweeyey sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waraahawiye haddii aadan wax kala karin markhaatiga fur inaan markhaati furi weysid waa ogahay waxa sambolosho ku hadlay laakiin aniga ma dhihi karo laakiin waa qumanayn intaas haddii ilaade qofku inuu markhaati furi waayana waxa waaye wuxuu ka hoos marayaa karaamadii sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga mararka qaarkood hadalka in badan ma sii wadi karo markii aan aniga midida isku wado waxaan rabaa marka inaan taariikh dib u raacdaan farmaajo madaxweyne isagoo ahow wuxuu tegay garowe oday daarood ha ka hor istaagay 1000 qofaa fadhisa haddaan daarood nahay waxaad xilka ku haysaa annaka karaamadanada waddanka waana laka saari rabay annaka puntland u fariisanay magaca annagaad xilka ku haysaa magaca daarood baa ku haysaa farmaajo aamusa ma dhahayo وسمعنايا حسن داهر وانا سبع سنبولش مركو هذا وسبعيا وكوهي لي انا اقان حوالها درتا ودنتي انا اقان رجي ملها كودنتي بورح رجي ملها ودنتي دغال كانت كنت درتا ودنتي وحي جاي استاهل انا ما موستد والله بالله والله ددك معناها ان لوغو ابا لغا ابا سيده اوغد waxaan rabaa inaan raahdo walaalow hada hawiyatahay
marag ma furi kartaa sambaloolsho waxaan leeyahay geeridaa been cimrigaaga allaha barakeeyo sambaloolsho waa nin hawiya waa nin xawaadlaho landheeraa waa nin cali madaxweyne saddex cali haddaan nahay waa nimanka meel inta soo istaaga wixii rabaa samay kara waa nin cali madaxweyne ka dhashay waa nin loo aaraya haddii la dilo waa nin hadduu nool yahay sharaf ku noolaanaya waa nin gaajo aysan haynin waa nin maxaan la yaabanahay sheekh shariifa wax qabtay farmaajaa la siiyey farmaajaa qabtay aa layidhi hawiya dhan waa sheegan shaqadii hadda qalbi dhagax lagu dhoofiyey nin hawiyaha la saaraa wixii xumaanana hawiya iskale wixii wanaagana halka nimoo doorado meesha jooga iskale intaasaad hawiya u garatay loogisi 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 caqli male inta hilib war hilibka cuna xayawaanka maartay dugaaga hilibka cuna waa ka activesan yahay dugaaga cawska cuna dugaaga cawska cuna iyo qudaarta cuna iyo cagaarka cuna waxaa ka activesan noolaha kale ee hilibka cuna wariga hawiya hilib cunida barta hilib cunida barta ilaahay waxaan ka baryay waxa doorada fahma allah idin fahamsiiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu